daawada qabyaaladda waxaan u arkaa inay leedahay laba xal. Xalka ugu horeeya, haddaan fahanno diinteena Islaamka ama Qur'aanka iyo Sunnada aan fahanno, waxaan u arkaa inay tahay xalka koowaad ee aan kaga gudbi karno qabyaalad. Haddaan fahmo weyno diinteena halka ay ka taagan tahay qabyaaladdu, waxa adkaanaya inaynu ka gudubno qabyaalad. Xalka labaad ee aan u arko inuu xal u noqon karo qabyaaladdu waxay tahay inaan ubadkeena ku barbaarino dhinaca wanaagsan, sababtoo ah guriga waxa lagu soo yidhaahdaa carruurtu waxay la yimaadaan hal iyo jeer bannaank. Marka waalidiinta ayaa mas-uul ka noqonaya in la joojiyo ama la baabi'iyo qabyaaladdu. Waxaan kula dardaarmaya aabba kastoo maqlaya iyo hooyo kastoo maqlaysa inay carruurtu ku barbaariyaan dhinaca wanaagsan, una sheegaan in qabiilkooda iyo qabyaaladdu ay laba kala weyn ay yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Ma qalbiga ka tirtan.